كامك واشنطن ايان دح سعنا عجيب سكول كينواك دادك قارو حي سوريساني مركان لادك وحنتقينا واشنطن تبقي ايه فوق دادير اني اركي دونان لكن واشنطن هداد مقاشي واتن برحدان محيط هاي سعيدو برحدان وحا عيالك اكو عيالك وبدا ايو وحا اكو عيال ماشان dadka marka la dhisma in la dhisto looma ogola in la dhisto looma ogola markii dadka ay isugu iimaanayaan ama wacyi gelinay ay jiraan oo kale ama dadka ha isu soo baxa lagu sameeyaa ama loo keeno waxyaabo gargaar ah markii waxay mar ama qaato roob badan daan ama marka waa suuq miya halkan waa suuq ma ay suuq oo naga horeeya masaajidda ku yaala u jeeda yar yar ha masaajidda arkayna mid kale ma soo dhaafay magaalo dhan weey maasha ha waa magaalo dhan garow ilaa habeenkii hadii aad soo gasho meesha waxaa la satellite miya ها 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 عيل قعمد مي عيل قعمد كرير كملان وحا اوسمي هي ادا اوسمي هذا ما شقيه مرك و شقيه اه و شقيه وا لا مار مي بي جلين با سو غارت مغالدا بي سو غار او غرو كيم بغرو كيم هذا بي سين مرك ما بي معان با معان ما قرارنا ما هو بي اسك نورمال عادي آه لكن دركي لو دقدو انت لو ما كرسد لكن دركي لو دقدو لو قويستا واتاي داوديال وحن دح سعنا ان واشنطن كامكي واشنطن غرو كو يالاي او ددك بركه عايشه ددك ديرتا اي دغن يهين او ميل وين او اد وين دد بدن اي دغن يهين marka waxa isku deyn badadka noloshoodi waxa si inaan muqaal ahaan ogaano marka waxaan sameeyneena suuqan rabnaa inaan aragno dadka walaa arur badan halkaas riyaaya mesh يا هذا وحنا كسي بحينا واشنطن مركب وها وهل كان ملك لي وح بركة عيد جيهن وهل كان كليم يا مسمى لك أنا واجرة واجرة أنا ورسا أنا أقوس وضع هذا كسي بحينا واشنطن وحنا قلينا ملي هذا كان شو كالي عرضت أنك برضه من حي سينيسا وحي سينيسا هو يا بسكوت ديقي ها وبسكوت مياه بتكان أردن مركب بسكوت كاسي عرضت وحي أسفين وأساس مياه ها بسكوت كاسا الله قيبنيها ما شاء الله كعما صور نقضي إيه وحمجت إلى هبا عف ما تكوك هاي هل كبع وقبل الناس وين أي وده هي الله ذبح عرر يا يقعد والله زو عرر يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وقرتي أوكي مركب كام كان كليم يا كيا لمسة ها اوكي جيران ميل اللي راجران كام جيران اللي راجران اه باجرا اوكي حد وحن سي قلينا كام شبيلة اوكي شبيلة ماشي دقينا حاسي ما ادري شبيلة سو قلني اوكي بركه وات هاي دي داو ديال ان كما غاري كرنو ميل بدن وحا مستكعيا يا الهي يا الهي مركه ما دام مغالدا اي اسكا وين تهي حقن حد عن كجينا كام شبيلة oo asla ka tirsan Washington asla Washington galan farqadii firqoon geedi kamid tahay ajib ajib Washington ayaa ilaa ma sameysatay markaa dad badan ka goori markaa Soomaa oo meel kale degay markay buuxsantay miya wili isma had meel banaan oo dad soo deey karaan ma jirta waa jiraan waxba badan hadda ka halkaas ka goori okay waxa jira sida loo degay ha waxa jira oo nasiib u helay in guriga iyal kan yar yar wadada dhexdeeda iska taagay in guriga loo dhiso haye kan waxa loo dhisay guriga waxa loo dhisay dhagaxa waa jira socode adeer soco ka yar xoog dhugeys haye muxuu rabaa soco ayar dhinac ka mar gari waas uriya uriya ya ma gari waas gari waas keer keer waa tahay موقال كلا دي سو قد بندو نا إن شاء الله دي لي أرض ما سنتين كيرا ينو قد عر ور عر وريا قاري ورا هستا جوجاج نو كش خيسا
بجاجة هاكي شغيسا حابسة دانو انتو مري اي لايك مقعس حابسة مو قاريا سالي ريادة نو محاي كلي عام كنتا ماشان سعيدو wax kale aan ku tahay majirta halkaan baa shabeel laadada dad kubad ciyaar majirta haa kubad sports ba leedahay sports ma leedahay haa garoon ba leedahay magaalada dhan ciyaartoydu waa timaada waa lagu tartamaa koob baa lagu bixiyaa majirta meel dadka habeenka isugu maasee haa adiga maqaayada meel majirta oo dadka yimaadaan suuq weyn ba leedahay hilib lagu iibiyo qudaar lagu iibiyo istaale leedahay okay neew karantaan arkay xataa ilaa ku jirtee iyada dadna waxa ay leedahay motor raa u yaalay dadka xaqiiqda wada ciyaaraha waxa markii hore magaalada ma u jirtaa ayaa la ugu yiri halkan magaalada ma aadaan haye ciyaaraha socda waxa loo sameeyay meel weyn oo ma dala weyn ba loo keenay shaashad weynatay oo dadka meesha meel banana ka daawadaan meel banana ba loo dhigay markaas samacad oo weyn ba leedahay waa flat screen oo casri ah weyn ajeeb marka halkaas ciyaar kubada abeen qoreyhan wallahi billah suuq waa miya baabuurta taagan waaw center key baa soo galay oo ka shabeel halkaasii ku qoran tahay center key kaam shabeel suuq okay baabuurta qalaaf ugu socda hadda kan qalaaf aan qalaaf aadaya qudaartana oo meesha qaad xitaa lagu iibiyay qaad ka lagu iibiyay qalaaf oo toos ugu yimaada toos ugu yimaada toos oo u baxaya gaariga u jeeda taarikada Soomaaliya ku qoran sidii hadda waa Soomaali hadda uu bedelanaya halkan waxa ku yaala suuqii magar ka restaurantii waa kana suuqii okay waa arkaya waa lagu gaa hadda waa maqaayada yar yar oo jeeda wallaan kamida fa wallaan kamida adigu daarun baan ahay Washington Washington aa jubi jubi ku qorbay jubi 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 Allah baa wixii dal iska baxsan yahay aa ya qadki waa ka waa kuwa maqaayada waa saafan hadda daagasho ya keliisa lugu lugu keliisa dhiga dhiga keliisa ya qanja qanja keli waxa kasto la keli ya siliga maxaa weey siliga ya siliga waa primary school waa school school weeye waata kam kulli ta aan en leero qof walba iska soo dag su'aasha muhiimka ah rabaa inaan ku weydiin waxay tahay Saciido dadka malacaga bixiyaan mise waa free hadda meeshan aan degantahay ganacsiga wixii ah lacag baa laga qaadanay ninka dulka dad baa la miyaa haye dawladda dejisay ku og ha marka ganacsi ah wixii ganacsi ah waa lacag lacag yar oo jajab baa laga qaadaa saddex wixii deegan ah oo ku meel gaar ahna wixii ku meel gaar ah lacag laga ma qaado halkan hadda aan deganahay ka ha meesha hadda ka baxayno okay halkan meesha qashinka lagu shubay hadda waxaan ka baxayna dadka laakiin iska guban mayna hayn waxaan iska habeeyaa waa baldoosi ay maal waa la qaada goortay ururan waa la qaada iskirgooyin dawladda waa soo saaray waxa fiirista wax ajiib aan arkaa meeshan caagadihii magaalada dhanba halkan waxaa lagu keydiyaa caagadaha magaalada wax alaal wixii caagad sheegto dhan hee baalda taas ka turto tu ka jeexmo oo soo qaadaya soo qaad halkan soo dhiga haye maxaa laga raa walaalo waxa ka shaqeysa dadka danyarka halkan Ethiopia loo qaada marka caagadan caagadan Ethiopia loo qaada dibba loo soo overgareeyna waxa laga soo sameynayaa baaldiyo iyo wax kale laga soo dhiga xaggaas kalena waxa yaala biraha yaala biraha scrapka waa miya scrapka sidooda loo raa waa hadda dadku waa laga iibsadaa miya dadku way keenaan kiilo kiilo loo iibsadaa kiilo iyo caagadahan iyo waxaan iyo waxaan loo laga iibsadaa ajiib kintaal kintaal loo iibsadaa kiilo kiilo bira loo iibsadaa marka ganacsataa waxaan iska leh waxa iska leh adigu dadka adiga nin fahamsan ayaa hawshan wata ganacsadu kamid yahay waa tahay daawadayaal waa kaamkii kaamshabeel halka uu Washington guud ahaan laga yiraahdo kaamshabeelana qaybtan ayay ahayd marka insha Allah ma sidtiin halkaas aan ku soo koobayaa booqashadii gabneed oo aan maanta halkan ku nimid sandaqada ku ah sandaqada kale igana meel kale jiraan insha Allah waadi salaam ya wixii commentiga aad ku qori kartaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay kaliya dadku inay magacaas iyo dadka degan iyo in meel barakac tahay iyo dadku inay ogaadaan dadkii yani dadka dibadaha meelaha jooga waadi salaam ya saaxiibyaal assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh